gudoomiyaha barbaarta mudane daahir faarax samire ayaa baaq u diray dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka city in loo tafaxayto sidii loo difaaci lahaa dagaalka ka socda galbeedka gobolka city oo jabhadaha canfartu ay rabaan inay ku barakiciyaan shacabka halkaasi deggan. Sahankii ugu dambeeyey ee shalay toole banka Hooyaale iyo cundhufi iyo goobihii ay ciidankii go'aanka la siiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida inay saddexda magaalo qabtaan amarka lagu siiyey ee hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad deegaanku ay afdam u tageen ee xukuumad ahaan aad xarunta dowlad deegaanka Soomaalida la ysku siiyey amarka halkuu maray. War ballanta Mustafa, gelinka horena waxba laysu odhan, gelinka dambena waxba kama jiraan. Saddex sano iyay dadkayga ku dhammaadeen. In la isduul qaato waa la duul qaatay. Mudane madaxweyne, saddex cisho keliyaate oo saddexdaa cisho inaa saddexdaa cisho lagu kala qabto cadayti tariina cadayti cundhufo iyo garbaciise saddexdaa ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanteena soo geliyaan waa 27 saacadood. Waxauna baaq u diray xukuumadda deegaanka inay waajibaadkeeda ka soo baxdo isla markaas inay dadkan difaacdo. Daahir Faarax Samire waxaa kaluu sheegay in ayna u dulqaadan doonin hadda kadib oo loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan dhallinyaradu ay u tafaxaytaan isla markaasina ay isku istaagaan sidii walaalahooga la barakicinaya ay u difaaci lahaayeen. Haddii aad madaxweynaha runta ee dowlad deegaanka Soomaalida hadalkiisu qaal ku yidhaahdo rumeeyey haddaa tahay saddexdaa cishaan kaa filanaynaa inaa galbeedkii city aad intaan xuduud lahayn oo dhanba aad ku difaacdo ciidanku lugtooda ku dhex tagaan mas-uuliyiintu lugahooda ku dhex tagaan degmo iyo gobol iyo dhammaan iyo ciidan dowlad deegaan iyo mas-uuliyiin dowlad deegaan aan saddexdaa cisho ku soo afjaraan. De maxaa geela laga doonay? Waa ballan, waa la waayey, kuma naqaano, waa la waayey, beeni way naga dhammaatay. Dadayo dantu aday ku tiri, dantu aday ku tiri ballantii afkaaga ka soo yeedhay saddexdii magaalo faraa ku qabo. Kama xumin anaku xukuma anaku kama xumin Itoobiyada inaa lala jaan qaado, kamana xumin, kamana xumaan doono. Waana ku faraxsannahay hase ahaatee ninka tiisiisa daryeela ayaa ta kalena wax u dira. War madaweyna damaqday dee ummadda Soomaaliyeed hadday hoggaamiye dhaqameedda tahay, hadday guurti Soomaaliyeed tahay, hadday xumin social media tahay, hadday xumin dhallinyar tahay, galbeedkaas saddex sano waxa rag nagaga dhintay iyo waxa hanti lagu qaaday iyo waxa dhibaato loo geystay, annagu weerar maan ahayn, difaac umbaan ahayn. Xaqna waxaad u leedahay inaad magaalooyinkaagii wardagacan lama tiid. Waa wixii aad xaquuq iyo xaq u lahayd. Intaad wixii xaq iyo xuquuq aad u lahayd aad dib uga joogto, nin guudka kaa joogana aad timaha u filayso, madaxweyne nooma noqonaysid. Run baan kuu sheegayna, saddexdaa maalmood haddii aad ballanta kaga soo baxdana dee madaxweyne ballanta buuxiyaata hiyo hoona waan kula garab joogsanayna. Waa shacabka gobolka city. Haddaad awrka cirka eegayseen iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada liyu booliska ee furimaha jooga ee bacadka jooga ee habeen iyo dharaar bacadka kuwaxay hadday sargaal tahay ee go'aan ay dagaal ku galaan, war saacaddaa laga bilaabo shacabka gobolka city raaca waddanka la difaac. Shacabka gobolka cityna waxaan leenahay dhallinyarada ininka dartiin bacadka u fadhida hiiyahoo la garab istaaga, hiiyahoo la garab istaaga. Dadka taariikhdu ay qori weyday ee taariikhdu waa dhallinta gobolka city u dhalatay ee degmooyinka joogta
ee gobol joogta ee deegaan uga qayb gashay war waxan faray kurtirisay in bay taro wax fura ku tirisay taariikhdu qortay waxa kala dhanba taariikh la aan bad walaalahay u dhimateen wax rag dhinta waad ogtiin war dhiig iska rogo saddexda ciisho bal hor ka cabal xukuumadda ba hor ka oo DDO wadanka difaaca waa shacabka gobolka city war waxaad kurada ka eegtay ma jirtay wadankaaga rido war waxaad wadanka ka eegtay ma jiray saacadda laga bilaabo iyo banki hooyaal soo dhex socdaan si ay cundufo qabsadaan waxaan igu dhiri gelinayaa dhalinyarada gobolka city waxaan noo ballana maalinta axada ma ballantahay xukuumadda fulisay mise ma fulin hadday ballantahay xukuumadda fuliso sagaalka degmo ee gobolka city xarumooga magaalada diraba sagaashan iyo saddexda degmo ee dowlad deegaanka soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay mudaharaad nabadaysan oon iska diidannahay xukuumadda taliska hadda jira aan diidana haddayse xukuumadda ballanta ofisase ay waddanka difaacdo waa billaahi towfiiq waa xukuumadaan garab istaagin wasalaam fadlan haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga ilmaamin wixii wararna kala soco wargeyska city.